fariska ciidanka booliska Puntland ee gobolka Bari ayaa soo bandhigay hub iyo sanad ciidan oo kale isla markaana si qarsoodi ah la doonayay in lagu galiyo magaalada Boosaaso hubkaas oo ciidanku ay sheegeen in la aaminsan yahay inuu qatar ku ah amniga guud ee deganada Puntland gaar ahaan gobolka Bari taliska qaybta booliska gobolka Bari ayaa sheegay in hubkan oo la doonayay in si qarsoodi ah lagu galiyo magaalada ay ciidamadu ka hortageen kadib hawlgal qorsheysan oo ay fuliyeen waxaan hubkan lagu waday gaari nooca dhismayaasha ka shaqeeya ee loo yaqaan isku rogada ama aragidiska kaas oo si sharci darro hubkaas loogu waday hubkan oo soo bandhigay taliska ciidanka booliska Puntland ee laga hortagay in la geliyo magaalada Boosaaso ayaa ku soo aaday xilim almiye la soo dhaafay magaalada ay wajahaysay xiiso dagaal oo dhaxaysay hoggaankii hore ee hay'adda difaaca Puntland ee BSF iyo ciidanka taageersan maamulka kuwaas oo muddo 3 maalin ah ku dagaalamay magaalada Boosaaso inkastoo dadaalo la sameeyay kadib xiisadaasi la qaboojiyay haddana saraakiisha booliisku ma aynan sheegin in hubkan uu ku socdo dhinaca ka mid ah garabyadii ku dagaalamay magaalada Boosaaso iyo inay ka dambeeyaan kooxaha hubaysan ee Daacish iyo Al-Shabaab kuwaas oo dhowr jeer weerar dhigu ku daatay ka fuliyay magaalada Boosaaso iyo deegaanka kale oo ka tirsan gobolka Bari waxay saraakiisha amniga ay sheegeen in baaristu ay noqon doonto mid waqti dhow soo baxday isla markaana si rasmi ah loo aqoonsado qatarta hubkaas uu lahaa iyo halka loo waday intaba Cabdi Cabdisiibe Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland